war degdega oo haddana soo gaaray isla markaana ka imaaday maamul goboleedka Puntland gaar ahaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in golaha xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ay kulan degdeg ah ku leeyihiin xarunta golaha shacabka ee maamulkaasi warka ayaa sheegaya in xildhibaanada golaha shacabka ee maamulka Puntland ay codka qarsoonida u qaadi doonaan gudoomiye dhoba dareed oo ah gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland iyadoo gudoomiyuhu uu ka maqan yahay goobta isla markaana aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay tirada xildhibaanada soo xaadilay kulankan ayaa lagu sheegay 53 xildhibaan waxayna u badan tahay in xildhibaanadaasi ay maanta codka kalsoonida ku ridaan gudoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland xalifnimadii ayay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland weerar ku qaadeen dhismaha xarunta baarlamaanka Puntland iyadoo ugu yaraan 6 qof halkaasii ku nafwaayeen dadka dhintay waxaa ka mid ah ganacsade caanka ahaa dhulka Soomaaliyeed ee Puntland madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Daani ayaa lagu weydiiyay kala talisnimo iyo inuu fowdo ka wada maamulka Puntland isla markaana uu aamusinayo cod walba oo ka soo horjeeda xaaladda maamulka Puntland ayaa wanaagsanayn iyadoo dhanka kalena madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanku ay isla safan yihiin wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada golaha baarlamaanka ee maamulka Puntland ay cod aqlabiyada xilka kaga qaadeen gudoomiye dhoba dareed kulankani ayaa inta badan u muuqda inuu yahay mid sharci darro ah isla markaana khalkhal aman gelin doona maamulka Puntland iyadoo aan la saadaalin karin waxa uu xaalku noqon doono saada soo socda ayaa la filayaa in war saxaafadeed soo saara gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland madana dhoba dareed isla markaana uu ka jawaab celiyo afalka xilka lagaga qaaday wixii war ah ee ka soo kordha kala soco warbaahinta Calibres